cajiibaan aan wuxuu ku xaqiiqsaday inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay mahdi siqiya oo dadku uu siman yihiin bulshadu mid u tahay ka baahan iyo ka dharagsan ba isku sii wada yaqaanay waxaan ku raadsaday macagamalihi baan ku yidhi gaadhi iyo fura socday dhiibay awalki qof ay riixi jiray noloshu waa layla maamuli jiray dhaqaaq ilaahay kasoku ilaahay soo dhex mariyey buu ahaa beri tore madaxtooyada lagu ballansayay oo masiirka ummadda soomaaliyaan ballanleya waa laga tashanayaa masiirkii ilaahay qof kasta uu kaga tashanayayna saacad kastuu ku taba taagay waxaan laba saddex xisbi qaran ugu jeedinaya iyo madaxweynaha soomaaliland waar qof walooba xilkaad haysid waad dhimanaysaaye waar ilaahay kaga baq wallaahi wadani baan ku maamulayn wallaahi kulmiyaan qabri kula gelayn wallaahi ucid baana qabri kula gelayn wallaahi madaxweynaa qabri kula gelayn madaxweynaa qabri baa sugaya cira qabri baa sugaya faysal qabri baa sugaya caynaan axmed ismaaciil oo ka mid ah dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan magaalada hargeysa ayaa ehelada ka tacsiiyey geelida ku timi allahow naxariiste sheekh aadan maxamuud xiiray aadan siro kaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalka hindiya caynaan ayaa sheegay inuu tusaale u yahay tiro dada oo uu sheekhu taakuleeyey intii uu noolaa allahow naxariiste kana qayb qaatay barnaamijyadii samafalka ahaa ee uu dadka u fidin jiray isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi inna lilaahi wainaa ilayhi raajicuun anigoo ah caynan axmed ismaaciil amba dheero amba dhimo waxaanay markhaatiga keliya ee maanta fadhihi kari waayey gacanqabadkii iyo himiladuu lahaayeen sheekh maxamuud aadan xiiri sheekh aadan siiro anigu 2014 baan kulannay isagoo meherada fadhiya nasiib tirii allahu naxariiste waxaan ku oran anigii ninkale curyaan aan uda soconnay waxaan ku oranay waxaan u baahnay inaad waxna tartid wuxuu nagu yiri waayahay beri toolayi kaaliya beridiikii baanu timannay qadar buu na siiyey lacaga ballan buu kaluu noo qabtay maalin bil kadib buu ila soo hadlay aniga iyo ninka kaloo socona waxaan ku oranay reernimo noomu eegin qabiilnimo noomu eegin kadib markaan anigu iyo ninka kale u tagnay ayuu yiri war anigu waxaan wax u qabanayaa ninkan aniga ahaan shaksiyaantida ayaan gaariga u iibinayaa waxay igu noqotay diilo iyadoo dadka maruxumo tashiilka qaarkood odhan jireen ninka kale isku ay hayb nin kale isku haybiyiin ba kale igula socday ba adugu aad dareen kale ay geliyeen shaki leh tii baan anu wuxuu ku xaqiiqsaday inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay mahdi siqiya oo dadku uu siman yihiin bulshadu mid u tahay ka baahan iyo ka dharagsan ba isku sii wada yaqaanay alxamdulilaahi shukri bartii baan ka dhaqaaqay iyo hididiilo iyo himiluu geliyey dhaqaaq buu igu nolosha bedel sidan si ka khayr qabta raadso waxaan ku raadsaday macagamalihii baan ku yidhi gaadhi iyo fura socday dhiibay bartii baan ka dhaqaaqay alxamdulilah maanta bartaan taaganahay iyo bartu maanta markaa maalintaan kula kulmay aan taagnaa wax ma garanayo alxamdulilaahi shukri habeen iyo maalin bay kala yihiin dareen fog oon gaadhi nin bal shaqo tegayo shaqaysanayo taksi kaxaystayo harge ubadkiisiiyo naftiisiiba doonay inuu maal kun ku fangareeyo ayuu ahaa ninkii igu dhaliyey inaan dhaqaaqo oon keligii dhaqaaqo awalki qof ay riixi jiray noloshu waa layla maamuli jiray dhaqaaq ilaahay kasoku ilaahay soo dhex mariyey buu ahaa waxaan shacabka soomaaliya dhammaantood u diraya baaq maanta anoo ka faa'iidaysanay murugada haysiyo qalbigayga qoyan aan dareemayo kow madax dhaqameedka waxaan u dirayaa war aadan dhimay war ilaahay ka baqa qofku inuu dhimanayo iyo inuu qofku noolaanayo inuu dhimanayo xaqa midbana daba socda war ilaahay kaga baqa xilkaad haysaan war siyaasadda siyaasiyiintu ilaahay kaga baqaan beri tole waa xad meydkaada siraa la keenaya beri tole madaxtooyada lagu ballansayay oo masiirka ummadda soomaaliyaan ballanleya waa laga tashanayaa masiirkii ilaahay qof kasta uu kaga tashanayayna saacad kastuu ku taba taagay waxaan laba saddex xisbi qaran ugu jeedinaya iyo madaxweynaha soomaaliland waar qof walooba xilkaad haysid waad dhimanaysaaye waar ilaahay kaga baq waar ilaahay kaga baq war qabri baa ku sugaya qiyaamaa ku sugaya la kulankii ilaahay baa ku sugaya waar qof kastoo siyaasiyow amba maalqabeenow amba ganacsadow amba miskiinow waar qof walooba xilkaad haysid aadan siiraba oo kaa berit maanta meydka war ilaahay kaga baqa oo qabri iyo qiyaama aynu sugaye war ilaahay kaga baqa qoyskaadan sirana waxaan leeyahay allahow naxariista aabbo allahow naxariista adeero
الله نحرست أبتيو الله نحرست وابو إلهي وحين جبر سبحانه وتعالى برتو تاجنا شري طوله ودنير تو تاجنا إن دو تاجنا تان وعيل كي دريشان وحباش دريشان ومسكين كي جرجرنا يا دريشان يعني إلهي نجبر يا مالكو كتجينا إلهي سبحانه وتعالى كي عمل صن يا خريديس يا قبرك يصيفتي مع الله كرديك دارينك السمية خير إلهي كسيو وناك استو السمية إلهي سبحانه وتعالى أو قدام بدافو وحي قف كتر سنية وحي حد الضابي سكو السميين لما وحي في سمالكو هاد ليوردن والإلهي درتي كسامحة يعني الله يهي سياسيين تنوحا مر لباد مر سطحات من أفراد كسو عرينية والحلقات هيسان ملك قيمة كستال لها تيتل كستال لها والإلهي كقبق والإلهي كقبق والله وادي منس قبر قيامة كسوغية قد مذوبات جلسة والله وادري بانكم مامولين والله كل ميان قبر كولا جلين والله يعد بان قبر كولا جلين والله ماذا حوينا قبر كولا جلين ماذا حوينا قبر ربا السوغية عرع قبر ربا السوغية فيسرق قبر ربا السوغية ككل ميان مامونا قبر ربا السوغية وار أمدن وطورا وار أمدن وطورا وار إلهي كبقى وار إلهي كبقى waxaa xusid mudan in dhacdadani ay wax yar ka noqonayso barnaamijyo samafala oo sheekhu ku gaarsiin jiray intii uu noolaa dadka tabaaleysan waa khadir qowdhe mee wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV magaalada Hargeysa